magaalada muddo hadda waxaan joogaa 10 sano ka badan. Weligay guddoomiyaha igu qasbay markaa inuu yiri mushaarka baa lagu soo diraa la rabaa akoonkan soo markaas aan sameystay kadib. Baasha yaro lacagta lagu xoro CVC wala EVC aan weligay baba sameysanba. Oosha wuxuu igu ku qaataa magaaladaana hal qol kaliyan ka deganahay. Oo dadka maalka iyo oo isaas u tabacada maahi wax kaloo aan jecel lahaa jiray lacagta ma jecli. Adduunkanna laba wax la iskuma helo ama muxuu ahay xukunkaad rabi kartaa ama xoolahaad rabi kartaa laakiin baawarka iyo baawarka iyo beesada iskuma darsan kartid mid inaad ka tagto waay. Inkastoo beesalaydu ay marmar iyagu dhinacana soo weeraraan. Keliya waxaan jeclaan lahaa inaan fursadan uga faa'iidaysto apartmentska magaalada shalada nin dhalinyaraa oo la yiraahdo Deeq Afrika yaan arkay oo qoraal ka sameeyey oo yiri waa nasiib darro in muxuu ahaa maalinba maalinta ka dambaysa iyadoo dhismayaashii ay sii badanayaan haddana ay sii qaaliyoobaan oo qol iyo fadhi ama 200 muxuu ahaa 200 iyo fadhi yaan u maleynaa inuu yiri 700 800 ama $1,000 lacag lagu kireeyo. Runtii arrintaas waa arrin aad u xanuun badan. Waxaan la kaga baahanyahay ganacsatoy maalin taajir inaan noqonaan la rabaa oo dadka u naxdaan oo dad badan oo dhalinyaraha hadda jira oo xaafadahoodii ka soo tagay ama adigu durufo ka soo noqoto ama gobollada dalka ka yimid. Marka laba qof oo dhalinyaraha markii ay apartment soo wadagaan dhammaantii waa soo wada bararay ama dalka ahaato ama dibadiisa ahaato oo mushaarkoodu laga yaabay inuu yahay $1,000 ama ka yar. Markii la yiraahdo labadii qolaad waxaa bixinaysa $1,000 waa ogtihiin markii inaad dadka u naxariisataan aan idinka rabaa. Ilaahay markaas ayuu idin barakeynayaa laakiin haddaa isku daydaan hal maalin inaad taajirtaan dadkuna waa idinku dhibaatoonaa idinkana ma ogisaa wax uga faa'iidi doontaan. Arrinta labaad waxa weeye apartmentska dad badanaa degay marka dadkaas degayana waxaa looga baahan yahay inaad ka warqabtaan amnigooda iyo waxa ay yihiin iyo meesha ay ka yimaadeen iyo muxuu ahaa meesha ay u shaqo tagaan. Waxaan ka shaqayn doonaa in xafiiskan hadda la sameeyey daamay aan ku lamaanino xafiis amni oo kala shaqeeya tirakoobka dadka halkaas degan iyo dhaqdhaqaaqooda intaba. Intaas waa intaas. Ilaahayna ganacsiga idin barakeeyo. Anu de waa sidaan sheegay waa aan baday mar haddii halkaas gaartay khayr iyo muxuu waxaan idin rajaynaynaa guul iyo ganacsi baraara iyo dadka u naxariisataan noyo dhalinyarada loo naxariisto magaalada annaga joognaa dadkan ku dhex jirnaa idinku markaa shaqada ka timaadaan waxaa laga yaabaa inaad saas magaalada u dhex gelin. Aad ayaa runtii looga cabaaday dadka ha loo dabciyo. Qodobka labaadna waxa weeye maalood anaga waa tagay apartments oo saaxiibkii degan yahay aad waa u jeclaysa runtii qaabka loo dhisay iyo nadaafadda iyo waxa dhan. Haddaan soomaalinahana waa ku dheereynaa marka koowaad oo wax aan sameynayn inaan meel sare laakiin standardkaas in lagu haayo meeshaas waa meesha dhibku ka yimaado. Waxaa la rabaa marka hadda ama nadaafadda ama dhismaha ama adeega sidaa ku bilowdeenna in serviceku oo halkaas joogo aan hoos uga dhicin. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso. Geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next. Kadibna Confirm. Ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.